dadaallo lagu dhiirigelinayo waxbarashada ardada iskuulada ayaa waxay ka socotaa degmada Faafiye, kaasi oo hormuud uu ka yahay xildhibaanka degmada mudane Saalax Yacquub Faarax Angoolo, iyadoo arrintan ay qayb ka ahayd ballanqaadkiisa ololihii doorashada. Madaxa waxbarashada degmada Burra mudane Cali Madooba Cawl, oo matalayay xildhibaan Saalax Yacquub, ayaa waxa uu socdaal ku gaaray waaxda Naanigi, halkaasi oo uu kula kulmay ardayga kaalinta koowaad ka galay imtixaanka shahaadiga ahaa ee KCBE fasalka sideedaad, wuxuuna ka waramayaa ujeedada safarkan iyo sababta keentay in kulanka uu la qaatay ardayga oo uu khidmad lacageed guddoonsiiyey. Maanta waxaan u imaanay, waxaana soo adeejiyey muheshimo Saalax Yacquub MP Faafi Constituency. Halka wuxuu noo soo diray inaan u keenno hambalyo Zakariya Siyaad Deqow oo noqday ardayga u sareeyo xagga buundada ee Burra East Sub County KCPE examination. Cunuga u sareeya ayuu noqday Burra East. Taas la awgeeda waxaa weeye arrin xagga ka imaatay ambiga inuu mataqaanay dhiirangelin ku sameeyo caruurta Burra East sifa ay mataqaanay dadaal ay u muujiyaan, oo ninkan siduu hadda u sameeyey iyo ka sii wanaagsan inay sameeyaan, ayuu u soo diray waraaq iyo lacag 100,000 ah. Tan aa waalidkii iyo siyaarkii aan waana waraaqda dabaatan adiga yarkan ahaa tan wey labada waraaq wey hooyadii iyo waa iyo aabihii waa jawaan soo maha oo meesha jooga kuwan soo maha iyaga waraaqdan. Waxaan kaloo idigu wareejinay lacag, waxaan waa lacag waana 100,000 oo lacag Kenya wey. Waxaana soo diray ambiga, wuxuun usoo diray inuu ku dhiirigeliyo Zakariya inay ilmahan kalena ay ku daadaan. Lacagtan waxaan gacanta gelinaa waalidkiisii. Maamulaha iskuulka hoose ee deegaanka Naanigi mudane Axmed Dubada ayaa isna ka hadlay madasha, waxa uuna u riyaaqay khidmadda lacageed ee la guddoonsiiyey ardayga, isagoona sheegay in xildhibaan Saalax Yacquub uu noqonayo mas-uulkii ugu horreeyay ee la yimaada siyaasad lagu dhiirigelinayo waxbarashada degmada Faafi. Farxad leh waxaa ila guusha Buraist oo xagga tacliinta u horreysa yarka cunuga u horreeya inuu Naanigi ka imaade, maanta waa maalin weyn. Marka maxaa kaloo mahad celinayaa mudanaha meesha laga soo doorta Faafi hoon Saalax Yacquub Faarax, maadaama wax horaan aan jirayn inuu soo sameeyey. Maxaa ila had ka hore maana arkin cunug xuum fisli loo sameeyn oo cidda looda umaani oo isagoo maarata xag maarata looda ballanqaaday tacliinta 4 sano inuu maarata loo ballanqaado oo 4 sano lada bixini fi, oona haddana lacag la siisiinay waalidkii sifa oodu maalintan farada oodu dubaldegaan. Marka mahad baa u celinaynaa. Mid ka mid ah waalidiinta ardayga ayaa dhankiisa u mahad celiyay xildhibaan Saalax Yacquub dadaalkiisa ku aadan taageerada waxbarashada iyo ballanta uu u qaaday inuu garab taagnaan doono ardayga haddii uu helo iskuullada waaweyn ee dowladda, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada caasimada ah ee Nairobi. Alla subxaana watacaala yaan u mahadinaynaa marka hore ku maaratay shukra iska leh allahan isku kaankeenay meeshan idi. Marka labaadna waxaa mahad iska leh oo maaragtay unbungeys u celinaa maxasimaha Saalax Yacquub. Waan ogsoonaa walaalayaal in biigan soo gale dara hore u dambeysay xagga diinta tacliinta xoog saare bishi u dambeysay oo dara hore u dambeysay xagga Faafi madrasooyinka dara hore lacag badan oo intaas malaa'in buu u aruuriyey xagga diinta ah. Waa nidaamka ugu hore qofka muslimka laga rabo inuu fushido, midaas hor asoo ku mahadsan. Waa midda labaad haddana uu sameeyey maanta ilmaha maaragtay kaalinka u hore ka galeen xaggan Faafigana asoo markuu soo u maqlay oo maaragtay usoo diray bungees usoo diray uu ku mahadsan yahay. Marka walaalayaal waxaan rabaa maaragtay arrinta idin MP uu noo sameeyey muxuushimaha Saalax Yacquub mahad yaan maaragtay u celinaynaa, wuu ku ammaanan yahay. Waa arrin hadda noo bilaabatay, inta ka hore ma jirin, maadaama arrinta diintan uu lambaban ka dhigay tacliinta xagga maadeena uu ku xujisiyey wuxuu u saaray. Marka walaalayaal Alla subxaana watacaala maaliya garabkiisa ayaa ahaanaya. Maanta waxaan u fadhinaa waalidka maanta loo fadho maanta nugul magaalo degan yahay, waa labada meel xagga diini iyo xagga maadigu imbiga uu ku ammaanan yahay wuuna ku mudan yahay. Alla subxaana watacaala ha uga jizeeyo qeyr, alla ha jizeeyo, maadaama ninkan ma arka aabaan u ahaa Zakariya Siyaad
بندلا أخرى أكاقاتة حقن فافي ساب كامتي أو مارت أكاقات برائستي حقن برائستي أكاقاتة بندلا أخرى سادح بقول لحدن إسيداد أهستي وكوقاد أسانا ونوصو بونغزي محد ما أعلنين ما داما ونبيغا أوشي غسيد ومارت مارت واركو هاينو إن بيجا أوده أفر سنة أو ما أرته وان كبي هنا يا فكلاس كوبات كبر على جلاس أفراد وشجع ومهد بقول لنا الله سبحانه وتعالى أوجز الجنة ما أرته قبل مركزة الله سبحانه وتعالى جنة أوجز وكم هذه السنها سكرية سياد داقو أوها أرض يجا كالين تكو وات كجلايا امتحان كفصل كسيديات KCPE دقمة برة أيا وها واسنومات عليا اللي بانسالح يعقوب وحنا وعدكم رايا إنو سي ودان دونا وحبرشادا إلا أو كغار يهان كيسا أو آه إنو نقضو هول ودين عافي مادا أو وديغا شعب كدقمدا فافي مستقبل كسو عادنا أم سكري سياد ديغو I am hereby to thank all members who took part in this journey including parents, teachers and education. I'm thanking to Almighty God to give me this marks Alhamdulillah and also I'm aiming to score higher marks better than this in the next level inshallah. And also my hard work will still remain the same. I'm not forgetting my teachers and parents whom they did a great job from myself when I was learning. And I'm thanking and I'm giving thanks to them. Welcome Honorable Saleh Yaqub to my congratulations and I'm thanking to him for giving me full scholarship to my secondary school. Welcome. I want to become a doctor in my future. gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo deegaanka xukuumadda dhexe uma tala waaxda naaniga ayaa dhankiisa ku booriyay waalidiinta in ay ka faa'iideystaan waxbarashada dugsiga sare oo uu suurageliyay xilibaanka degmada mudane Saalax Yaquub taasi oo ah waxaan horay uga dhicin degmada Faafi iyo qaybaha kale ee ismaamulada dhaca gobolka Waqooyi Bari waxaan u mahadcelinayaa marka uu hore Ilaahay baa u mahadcelinayaa maanta waa maalin fursad weyn aan maarta oo reenani faa'iido u to qasatan aniga chiefka ah maadaama halkan oo waalidkii iyo caruurti iyo macallimiinta dadka masuuliyiin u keedo waa maarin fursad weyn oo maarta reenani ka faa'iideysanay in aan la question mid oo ugu hore waxaan u madcelinayaa ambiga programkan program jirjir maaha oo inagu cusuban yahay ee waa sidoo sheegay director education Cali ee maxaan u maleeynaa zero fees way soo martaa waan sameeyne tanna waa cunugi sameeyay tank marte ku baase oo Buras sub county waxaan rab inaan dhirigeliyo Zakaria Siad Deqow ama fanya BD ku bataya alama 368 iyo nasema Zakaria Bongezi waxaan kala u madcelin waalidka dhalay oo marte Zakaria danay oo qabta marte oo garabtaanayeen education waxaan waa saddex dhagax waalidki iyo macallinki iyo marte iyo cunugbu saddexdu waxaan arkay in marte kaalinta rab ay galeen way ku maasan yihiin waxaan kala rabaa maadaama waalid uu taagan yahay waalidka dhale iyo iskuul maamulka joogay iyo dhamaan dadka masuuliyiintana waxaan rabaa tilaabada aan qaadnay inaan hor ugu socono tilaabadan aad maanta aan qaadnay aniga primary aan qaadnay inaan hor ugu socono iskuulaha kale inagu daadaan degmada Faafi ayaa sanadkan ka mid noqotay meelaha ugu saxmada badan ee iskuulada taasi oo loo sababaynayo in waxbarashada dugsiga sare ay noqotay mid bilaash ah kadib markii xilka loo doortay xildhibaan Saalax Yaquub doorashadii dhacday 9kii bishii 8aad ee sanadkii la soo dhaafay ee 2022 Cabdiqani Maxamed Iftiin FM waaxda naanigi degmada Faafi ismaamulka Garissa